تر جرائد قطعي سنتر عبد الرحمن شيخ محمد محمود فرولي ايا وحا وباغ نبادئ دود دير اي بيلا ولا لا يوكو دقالما يديغان ذا قوبل كسور ايا نوغال دقالا دان او دحايا لواب بيلود ايا كدع اي مالميه لسو دافاي ديغان ذا عقار اي قريل اي قوبل كنوغال اي سول وحينا سببين دي مشو اي داو على وضا دي نعبا اه سنتر كا ايا وحا او هذا الكيس كوب بلاوي انا دو قان نحسن هاي madaxweynaha bullaan oo degmada buurtin la jooga oo deegaanka nugaal dhinaca kale mudu ku haya oo nabad ka shaqeynaya in maalmihii hadda aan soo dhaafnay ay ka dhaceen dagaalo weyn oo hub technical isu adeegsaday halkaana dad badan ku dhinto laguna bahdilo oo sharafta laga qaado madaxweynaha bullaan aad iyo aad bay wax u tahay wax laga naxo lagaana muxuu ahaado xumaado arintaas eeb waxay ku tahay wixii waxaa sameeyay iyo odayaashooday ku tahay waxaan jeclahay oo aan ku adkaynayaa dadka madaxda ka ah oday dhaqameedyada oo cimaamada iyo koofiyadda u sita iyo intay kaashan karaan oo iyaga ka hoosaysa oo nabadoonno iyo caaqilaah iyo waxgaradkooda iyo culimaadiinkooda iyo siyaasiyiintooda inay iska kaashidaan colaaddaas inay joojiyaan oo wixii laga gaaray go-aan horena ay fuliyaan wax haddamana ay daba qabtaan haddii ay noqoto arrintu midi midi ku taag 15 baa la dilay anaa gacanta dama yeelanaya ka hor intaasaa la dilay tiraa layga badan yahay ana waxaan raadinayaa in intii layga dilay in leeg ana aan dilo waxa weeye waxaanu waxay laanayaa noqonaysa xuduud la'aan bay noqonaysa wax iska soconaya noqonaysa inaad maalin walba halkaa ay soo noqnoqoto oo intaa dad laysga laayo waxaanu dulqaadan karin weeye degaan ahaan iyo dad ahaan iyo ehel ahaan waxay isdilayaan waa ognahay ilmo abti iyo ilmo adeer iyo seedi iyo xidid iyo wax walba waa waday wax kasoo dad yahay waa wadayeen marka waxaan u dilayaa baaq nabadeed waxaan dhiirigelinayaa inta sheegata inay madax yihiin dhinac kastaba ahaadeen inay ka hawlgalaan weliba walaalaan isleeyahay waa ugu fulin fiican tahay waa qolada dowlad deegaanka ee Soomaaliyeed ee Itoobiya ee magaalada Jigjiga in halkaas ay ka hawlgalaan baan aad codsanayaa oo la kaashadaan maamulka Bullaan iyo odayaasha dhaqanka oo iyaguna meesha ku lug leh inay hawsha fuliyaan. Waxaa ila haboon aniga in shir nabadeed oo dambe la isugu yimaado magaalada Garoowe oo tuulooyinkaas laga jooga iyo odayaashooda la isugu yimaado loona hawlgalo sidii kharashkii la isugu keen lahaa muddo gaaban lagu soo afjaro oo la isugu keeno dad dhexdhexaada oo gobollada caqliga ku dameeyo qaarkoodna odayaashoodana loo yeero iyadoo wax siyaasada dhinacna aan loo eegin oo loo sameyn wixii siyaasada guntigiina ku xirta hadhow waayada doorashooyin la gaaro iyo waagi Soomaali meel ku dhamaato arrinteeda u dhigta laakiin maanta nabadda in loo weeyo guntada baan ugu yeerayaa Cabdalla Guure telefishinka caalamiga Star magaalada Garoowe.